marka hore waxaan rabaa inaan tacis u diro guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ku weysay wiilal ay jeclaayeen iyo hablo ay jeclaayeen, hantina uga burburtay dagaalka ka dhacay Bilad Xaawo, dagaalkaasoo ah dagaal ay mas-uuliyaddeeda leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Taas waa mid. Tan labaad waxay tahay meeshaas waxaa ku dagaalamay wiilal Soomaaliyeed isku af iyo isku dhaqan iyo diin ah, isku degaan ah, ayna ahayd inaysan dagaalamin. Laakiin nasiib darro, ninkii loo baahnaa ama mas-uulkii loo baahnaa inuu ka hortago inuu dagaal ka dhaco meeshaas ayaa isaga laftigiisu dagaalka hurinaya. Taariikh ahaan dalkan, wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa inta lagu dulmiyey miciin biday dal kale ee qori ka soo qaatay, asoo aaminsan inuu soo dhacsanayo xaqiisa, kuma cusba dadka iyo dalka Soomaaliyeedna arrinkaas horey u eedeen. Waxaa kaleeto aan meesha qaban oo baseless ah oo marar habaabin ah in la yidhaahdo jabhad ayaa soo duushay, iyadoo la og yahay, dadka Soomaaliyeed og yihiin meesha waxa ku dagaalamaya inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo labaduba gashan tuutihii ciidanka qaranka Soomaaliya, haddii yihiin heer federaal iyo haddii yihiin heer dowlad goboleed. Marka waxaan hadalka ku soo koobayaa, taliyaha fashilmay waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya aan u jeedaay. Dadka Soomaalida ha ka tashadeen hane la kala badbaadiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee sida macno darada ah ama xataa gardarada ah laysugu daadinayo. Fariin gaarana waxaan u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed ee tuutaha gashan, waxaan leeyahay adeer, liidinku kuma tala gelin inaad adigu isdishaan, ee waxaa laydin kugu talagala dalka inaad cadow ka difaacdaan. Sidaas darteed, amarada qaldan ee laydin siinaya waa inaadan qaldan, waa inaadan aqbalinina, xaqna laydin kuguma laha. Soomaaliyana waa dal loogu talagalay in lagu maamulo dastuur, amar dowladeed oo kasta oo kasoo horjeeda dastuurkaana inaad aqbashaan maaha. Qofkii dila qof Soomaaliya, ninkii dilowna ogsoonow birta waa lagula xisaabtamaya. Bal xiriirka maamul goboleedeed iyo dowladda rajo intee la eg ayaa laga qaban karaa, maadaama dagaalkaasi awalka hore la filanayo in rajadii ay soo laabato? Inta taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya uu aaminsan yahay in uu xoog wax ku maqnuuniyo, dalkaana xoog wax uga noqdo, cid heshiiniisa ma jirto, laakiin nasiib wanaag waqtigiisa waa dhammaaday. Marka waxaan sugaynaa 8 Febraayo 2021, 9 Febraayo 2021 maalinkaas dadka Soomaaliyeed waa ka tasho doonaan. Warbixintii guddiga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Jabuuti waxay soo saareen warbixin, bal sidee u aragtaa? Haba yaraatee, wax raada oo warbixin ah oo lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa inay warbixin soo saareen guddi loo saaray inay eegaan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ma jiraan. Websiteka igadna waa galay, anaa shaqsiyan galay, waxaana ka dhex raadiyey wax communique ah ama bayaan ama baaq ah oo ka soo baxay meeshaas. Waxa jiro keliya oo la wareejinayo, mid ka mid ah wuxuu ahaa joornaal ka soo baxay Nairobi oo nin Kenyati ah wax ku qoray, kaasina igad kama soo bixin. Ee nin Kenyati oo Kenya jooga war uu qoro waayo, warkaasina war dowladeed ama dowla ay ku duusho ma aha. Haba yaraatee, saas darteed wax igad ka soo baxay oo soo fa aan aragnay oo sheegayo dhahaya Soomaaliya iyo Kenya dhibaatadii ka dhexaysa xaggaasi ku dhammaadeen ama arrinkaasa u sababahay maba jiraanba. Guddigu waxay soo saareen warbixintii, sida dadku ay sheegayaanba dowladduna waxay ku aadeysay in Jabuuti ama guddigu ay la safan yihiin Kenya. Hadalka wasiirka waxaa laga dhadhansan karaa? Marka hore waa ku sheegay, waxaan ku dhahay guddi wax soo saaray ma jiraan official oo ku hadla magaca igad. Kaligeedna waxaa ku soo hartay dowladda Jabuutina kaligeed war ay soo saarta ma jiro. Marka haddii aanay jirin warbixin ay dowladda Jabuutidu ay soo saartay iyadoo magaca Republic of Jabuuti ku haleysa, haddaanay jirin, haddii aanu jirin official communique oo ka soo baxa igad, haddaanu jirin hadalka
ninkan afayanka lagu sheegay ee hadlay waa in iska hadlay waayo ama macnaha wili waxaan la gaarin ee bisaylka ah marka hadal laga jawaabayo in marka hore hadalka la xaqiijiyo marka wax macna leh oo ku jira ma jiraan waata hadalka dawladda ee Djibouti ay ku aadeysay muxuu dhimi karaa xiriirka labada dalal hadal sax ah oo hay'ad dawladeed oo sax ka soo baxay oo dawladda Djibouti lagu eedeynayo maba jiraba marka xiriirka labada dal maxaa saameyn ku yeelan kara hadalka wasiirka haddii waxaad ka dhigaysaa iyadoo hadal sax ah oo jiro ninka wasiirka ah waa nin iska hadla waaye nin iska hadlana warkiisu wax ka soo qaad ma laha dawladda Djiboutina kama caqli yara dawladda Kenya kama caqli yara oo dawladda Kenya ba markii ay wax aan macno lahayn markii soo saartay madaxweynaha Soomaaliya hadal iyo aan macno lahayn oo ah xiriirkii aan u jirnaa dawladda Kenya waa shirtay waxay yiraahdeen waa garanaa inaanan warka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya inaanan kula xisaabtan dadka Soomaaliyeed marka hadii uu dhaco hadal qadaf ah ama mas'uuliyad darro ah ama xilkasnimo darro ay ka muuqato hadduu ka soo baxo fili Soomaaliya ama ciday amartay hadal tiri uu ka soo baxo way garataa dawladda Djibouti inaanay waxba ka soo qaadin oo iska fahamto dadkaas inay yihiin dad aan mas'uuliyadda ay ku hadlayaan aan qaadi karin inay yihiin oo aan oo aysan ahayn in reaction laga sameeyo waa taa adigu ma kula tahay in Djibouti ay la safatay Kenya sida wararku ay sheegayaan waa ku sheegay waxaan ku dhahay war cadaan oo dawladda Djibouti ayda laftageeda ka soo baxana ma jiro war official oo dawladda Djibouti ka soo baxana ma jiro wixii jira waa war suuq war suuqna anagu kuma goyneyno ama kuma qiimeyneyno ama kuma analyze gareyneyno xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Djibouti xiriirkaas oo ah mid aan biyo goyn biruna goyn dadka Soomaalida ee dhaqanka Soomaalida yaqaanana kolka ay ka hadlayaan xiriir aan go'i karin waxay yiraahdaan xiriirkaas biruna ma goyso biyana ma goyso Djibouti iyo Soomaaliya ama waa isla noolaanaya ama waa isla dhimanayaan laba dal qaanuunka caalamka marka loo fiiriyo way yihiin oo Djibouti waa wadan republic oo sovereignty oo calan leh Soomaaliyana waa wadan republic oo sovereignty oo calan leh hase yeeshee labada wadan waa isku hal wadan taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada ayaana midaynaya saas darteed hadday dhacdo madax aan waxaas qadarinayn oo aan garasho fog iyo arti fog aan lahayn oo raba si kale hadii loo dhigo inay dadka Soomaal u abuuraan cadaw iyo cadaawad aan jirin si ay dadka indhahooda uga jeediyaan xaqiiqada shaqadii loogu talagalay markii ku fashilmeen qofkii yeelaya ma laha marka dadka Soomaaliyeed oo shalay diiday in la dhaho Kenya cadaw idin ku ah maanta ma aqbalayaan Djibouti ayaa cadaw idin ku ah laakiin wili waxaan sugeynaa marka uu soo baxo war oo asal ah oo official ah oo raadli warka oo wasiirku dhahayne maba dhama wax aan ka jawaabno ama aan comment ka bixino saa darteed wax aan haba yaraatay aan ku dhisayno oo macna ah oo siyaasad dawladeed ah oo aragti qaran ah oo aragti dadweyne ah maba jiraanba laanu safxay tahay hadalkiisu ma laha reference ma laha asaga nafsidiisu meel uu ka soo qaato ma laha nimanan aqaano Soomaali iyo Djiboutiyaan oo sharaftooda iyo magacooda aan aqaano magacooda uu sheegay nimankaasina waa muwaadiniin reer Djiboutina ah Soomaalina ah dalkaana gaashaani u yihiin difaaciisana safka hore kaga jiraan dadka uu tiriyay wasiirku ashkhaastoodana qaar ka mid ah aan aqaana waana gacalka Soomaaliya cadawga Soomaaliya ma Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier